بسم الله الرحمن الرحيم كُلًا وعن صاحب بيال هل كني ونحرك وررك وحد كسر واتان برمشرات كنا قضى نا وحوجود دورون حسن شق <applause> محمود مدحنا جمهورية الفدرالية الكسومارية قبل كج دكور الجي جعنتنا أجلية إذا ما يتبينا هذا وفافا إن صباح يا يا دوان دونتان مدحنا فرماج مدحنا أريد ذلك عيل أيو لأوي وحانهات وهرسن لا يهيجوري xogihii ugu dambeeye ee arrintani ku gadaaman ayaynu barnaamijkeenni idinkugu soo gudbin doonaa abi iyo xasan heshiis cusub ayay kala sixdeen farmaajo ayaa sidoo kale loo saarinayaa dembiyo waaweyn oo uu dalka ka galay intii uu telinayay saaxiibkii abi axmed cali ayaa kashifay oo sir culus bannaanka soo dhigay xasan sheikhna wuu ka faa'iideysanayaa waan idinla wadaagi doonnaa maraykanka oo diiday dhowr codsi ooga yimid dowlada federaalka soomaaliya sidoo kale waan soo qaadan doonnaa nabadoon caan ah oo lagu dhex dilay gudaha magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ayaan sidoo kale soo qaadan doonnaa daawade saaxib qodobadaas ayaynu darsi doonnaa halkan waa janalka aynu ku lehnaha u tyubka ee naxurka wararka saaxib daawadee so dhow muuqaalka ee lagreo faafi nagu soo biirsabskarabinosar janalka furaga mareelka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna markaana saaxibba yaal aynu ku biloawno madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay xal rasmi a u raadinayay xiisada ka taagan gobolka gedo oo carqaladeysnayd intii doorashada dalka ay ka socanaysay gudaha soomaaliya madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa gobolkani geliyey go'doon waxaana uu ka reebay gobolkan asaagiisa kale waxa uu sidoo kale gobolkan u diiday inuu maamulo madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe farmaajo ayaa ku mintiday kuraas gaaraysay ilaa iyo lix iyo toban oo ku oo markaasi taalay garbaharey oo ah markaasiba xarunta gobolkani gedo balse ugu dambeen waa looga itaal roonaaday farmaajo inuu helo codadkaas waxaana maamulay oo markaasi si weyn u qaabeeyey ra-iisul wasaarihi ore ee dalka soomaaliya injineer maxamed xuseen rooble gobolkan ciidamo fara badan ayuu ka dajiyey farmaajo intii uu ku jiray madaxtooyada qaranka ee villa soomaaliya balse ciidamadii uu ku ururiyey ugu dambeyn natiijadooda waxaay noqotay in laga soo saaro ka gadaal markii looga guulaystay doorashadii ka dhacday hangarkaafisioni shan iyo tobankii mey sanadkii lasoo dhaafay ee labada kun labayo labaatan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa dib caasimada soomaaliya ee muqdisho ugu soo celiyey ciidamo fara badan oo u badan gorgor kuwaas oo laga dejiyey garbahare intii lagu murunsanaa doorashadii dalka ee dhacday shan iyo tobankii may lasoo gabagabeeyey madaxweyne farmaajo o haatan ah madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya kuna sugan magaalada dooxa ee dalka qatar ayaa sheeda sare ka daawanaya sida madaxweyne xasan uu u maareynayo xiisada culus ee ka taagan gobolka gedo dhowaan xasan waxa uu tegay kismaayo waxa uu la soo fariistay madaxweyneha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe waxa uuna ugu laab qaboojiyey madaxda maamulka jubbaland iyo shacabka halkaasi ku nool in xiisada gedo loo abbaari doono si sax a oo dowladda federaalka soomaaliya keliya ay yeelan doonto wax markaasi awood aad u kooban oo ay awoodda gacanta u gelin doonto madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe haatan xogo soo baxaya oo nuxurka wararka ay heshay waxay werinayaan in gobolka gedo laga dejiyay ciidamo fara badan oo itoobiyaana kuwaas oo haatan bagarbahari ku sugan waxaana la qorsheynayaa inay dagaalgalaan sidoo kalena waxaa la qorsheynayaa inay adkeeyaan amniga guud ee markaasi gobolkani gado gado waxay ka tirsan tahay maamul goboleedka jubbaland balse sannadihiina wadaartay looma oggolaan gobolkan in uu si rasmiya u hoostago kismaayo oo markaasi ay deggan tahay dowladda jubbaland ama maamulka jubbaland oo u hogaamiyo madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe haatan xogaha kale ee soo baxayo waxay sheegayaan in farmaajo madaxweynihi hore <muchos> ee dalka uu ka caraysan yahay islamarkaana uu ciil markaasi meel la jiifo arinta waxa uu ka carooday in ciidamo itoobiyana laga dejiyo garbaharay ka gadaal markii ay isdagaaleen oo isqabteen ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya abiy axmed cali ayayna arrintan imaanaysaa oo ay ku soo aadeysaa maadaama labadani shaqsi ay ahaayeen saaxiibbo aada ou isugu dhow oo markaasiba aad isku qadariya weli waxaad daawaneysaan oo wa aa la socotaan baraamijh ureedkeenna e oo idinkaga imaanaya warbaahinta nuxurka boorarka bal markaana dhinaca kale haddaynu abaarno maraykanka ayaa diiday dhowr codsi oo uga yimid dowladda federaalka soomaaliya maraykanka ayaa markii ugu horreysay shaaciyey sababta uu u, u diiday codsiyo dhowr ah oo uga yimid dowladda federaalka kuwaasi oo la xiriiray howlgallada ka socda dalka ee ka dhankaa kooxda al-shabaab maraykanka ayaa fuliya duqayme ka dhana kooxda al-shabaab balse weeraradaas ayaa inta badan la fuliyaa marka bartilmaameedka markaasiba huban yahay boqol kiiba boqol waxaana marar badan lagu gacan seeraa weerarada marka shaki uu jiro waxaa sidoo kale weerarada la xaqiijiyaa ansixintooda aqalka cad ayaa laga xaqiijiyaa taasi oo qaadata wakhti badan keeni kartana mararka qaar in bartilmaameedka uu baxsado taliska ciidanka maraykanka ee afrika loona yaqaano africom ayaa sheegay in Aya dowladda federaalka ka diideen codsiyo weeraro oo ay fuliyaan diyaaradahooda duuliyaha lahayn marar badan sababo la xidhiira khasaaraha dadka rayidka darteed sargaal sare oo ka tirsan africom ayaa warbaahinta n b c u sheegay in codsiyada kaga yimaada dowladda federaalka ee la xiriira weerarada ay fuliyaan diyaaradaha droniska ay u baahan yihiin xaqiijinta bartilmaameedka iyo waxyeelada ka soo gaari karta dadka rayidka ah codsiyo badan oo noga imaaday dowladda federaalka iyo saraakiisheeda ayaa waxaa u diidnay hubantila-aan goobta la beegsanayaa ayuu yidhi sargaalkan oo ku sugan saldhigga balidogda ee gobolka shabeellada hoose waxa uu intaasi sii raaciyey hal weerar oo si qaldan u dhaca ayaa guuldarro noogu filan annaga iyo bahwadaagteenna hal weerar oo si saxa u dhaca ayaa sidoo kale guul noogu filan arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay africom dhowaan qiratay in duqeymaha ay ka fulisay soomaaliya qaarkood ay waxyeele ka soo gaartay dad rayida iyadoo oo shaacisay inay heshay laba warbixinood oo dhaawac rayid ah oo dhacay sebtembar saddeilaaaankeediia

bal ugu dambeyntiina ah haddaynu baraamiishureedkeena kusoo gebagebeeno nabadoon caan ahaa oo lagu dilay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug faah-faahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dil magaalada gaalkacyo ay koox hubeysan ugu geysteen nabadoon cabdi aadan siyaad oo loo garan ogyahay ama loo yaqiinay cabdidheere oo ka mid ah nabadoonnada caanka ah ee gobolka mudug kooxda hubaysan ayaa waxaa la sheegay in nabadoonka ay toogteen xilli uu ka soo baxay masjidka ramadaan ee magaalada gaalkacyo oo uu ku soo tukaday salaadii maqrib xalay nabadoonka ayaa waxay rasaastu ka adeeshay qaybaha sare ee jirkiisa ayadoo isla goobtaasi uu markiiba ku naf baxay allaha u naxariiste wararka ayaa intaasi kusii daraya in dilka kadib ay halkaasi gaareen ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee puntland kuwaasi oo ilaa iyo saakay baaritaana ka waday xaafadda garsoor oo ah halka lagu dilay nabadoon cabdi dheere laamo ammaanka ayaa weli waxay ku raad joogaan kooxada kooxda dilka geysatay sidaay warbaahinta gudaha u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka magaalada gaalkacyo ee puntland saraakiisha amniga ma bixin faahfaahintaasi ka badan sida haddii lasoo qabtay dad la tumayo dilkan oo dilkan loo heysto iyo haddii kale si kastaba magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ayaa mudooyinkii dambe ammaankeedu soo hagaagayay inkasta oo marar dhoodha sidan oo kale dilal qorshaysan lagu geystay odayaal dhaqameed saraakiil ciidan iyo dad kale oo shacab ahaa oo aan waxba galabsan haddaba saaxib ayaal halkaas ayaan jecel aha inaan kusoo gabagabay oo aan kusoo afmeero kusoo gunaanado barnaamijkii aa kala socoteen nuxurka wararka daawad saaxib waxaa kaa dalbanayaa inaa muuqaalkan lagarayso o sii faafiso haddii ay nagu cusub tahay inay nagu soo biirto oo jeneral kensabscrib arato furatagambaleelka ثانية يا برامش كان كيسكا يا صاحبي يا